bo sorry che stiamo ancora nella Ma lui non lo sa che deve Wa wuxuu igu dhigay taas aniga oo haysta 100 milyan bay igu raama kaga baxay 10 milyan anaa waxaan ku xanaaqo waan uga baxayaa lifti baan ka raaxay astaghfirullah meeqa haysid wadu baan leedahay ya meeqa haysid wadu baan leedahay lacagtaasi milyaneer baan kanaa haysta milyaneer baan wala xaq laadhu kanaa xaq kale laakiin aanan ku badnayn xaq kale hibaaq hibaaq waxaan rabaa heesti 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 jacaylka ayadoo oo ay qaaday dhowr mar aad dhegaystay inay maanta ayadoo bilaa muusig ii qaado waa tee walaalo dalbo dalbo daawo heestaad tee ugu jeceshahay heestaad tee ugu jeceshahay ha heestaas inay ii qaadaan rabaa anu ma xif waa dareenka isu keena laba iyo duuyo abidkoodkaaqaadanilkaygu dootina kama maarmo warkiyo durbaankiina xanta uu ku daraaraaye weligiini daba jooga qalbigay asxaaba saaxiibana oo facebook friends naha islaamaya halkaas uga jeeda axmed cali jaama saaxiibkii waan kaa qaad haye halkee joogtiin xagee joogtiin horta wax kale ina weydiina xagee joogtiin maanta ceergaaban maanta joognaa isla galabta ayaan ka baxayna waxaan sii soconaa caasimada jamhuuriyadda somalilan ee hargeysa annagoo sii marayna caasimada labaad ee jamhuuriyadda somalilan ee burco burco waan uxiisay ugu salaam haye annagaba waan uxiisnay burciyo hargeysaba oo heer burco ma adinku ha waan joogi jiray burco ilkeyga cascas ma arkaysid sida walaalaheen weye luuqadaade sida hee sida dawaalaheeda heer koonfureedka walaalaheena soomaaliyeed bay sheegaysaa waxaan ina weydiinaa maalin dhoweyta waxaan maqlay dowladda somalilan waxay soo saartay gabdhaha somalilan inaysa guursan karin gabdho kaloo oo ama boosaaso ka yimaada ama xamar ka yimaada arrintaas sae u aragtiin adunku wallahi waan ku faraxsan nahay walaal maya anaa kaaga jawaabay wuu kalas fahmeyna ku walaal anaa kaaga jawaabay saamunaarku haye iga jawaab gabaad hibaaqi anugu mika adiga ajnabi maan kugu sheegi karaa dee ajnabi kaamahe anugu walaalkaa ahay see idhihi karta ajnabi adaba ragga laga hadlayo ee soo saaray leedi hablaha somalilan hadday guursadaan waxay helayaan jinsiyadda halkasu kusoo jeedo oota somalilan way iska ka baxayaan waxa weeye ajnabiga haddaba ay dhegayso anigana saaxiibmid baan ku darsanaya haddiiba la odhanayo hablahan inamada soomaaliya ma guursan karaan anugu waan ku faraxsanahay waana ku raacsanahay saaxiib sababtan ugu faraxsanahay baan kuu sheegaya saaxiib laba wadanoo jaaran nahay isku lacag ma nihin isku baasaboor ma nihin maxay marka ajnabi unbay agteena ka marka ajnabiga kale iyagu way isku keen min xagga diin ahaanta mooyaane anigu hadda maxaan ka ahay anigu hadda maxaan ka ahay somalilan oo wadalkay anugu maxaan ka ahay saarakiin ma ajnabi baan ka ahay anugu somalilan anugu waan jeclahay wadalkaygii goonistaagayga waan ku faraxsanahay inaan soomaaliya aan laba dal kala nahay laakiin kolley nin ajnabiya iyo nin soomaaliya doonaha noqday iima isugu keymid maaha xeerkaasina wuxuu ahaa ajnabiga annaga ilaahayna ajnabi nooma geeyay waa etoobiyan cadaan kenya waxaasoo meedhan weeyaan marka anaku kuwa etoobiyankaba qaar baa soomaali somalilaakiin deegaanka soomaali kuwaaste may may etoobiyan etoobiya wax jira maahan annaga xeerkayagaas saasuu ahaa walaalo maraanaan diidin oo ajnabi kuma faraxsan waxaa ina weydiin inaanta calafkeedu ku galaana dee kolley nin soomaaliya guursatay naag somalilan daradeedana weeyaan muqdisho kuwa ayaga taga fanaaniinta waayilahaylaakiin ayadu waxay taagan tahay nin xamar ayadu laakiin waxay taagan tahay nin xamar ka yimaaday macani ajnabi iga yaa saas ay leedahay soo maahan maxaa tiri
هذا واحد تري يعني حمر نين كيما هذي كل اللي بوا الضم بان كلام هاي هدان هاي سويني ما بوا الضم بان كلام هاي وانا اتي نبدي عندي دي سادي دي ما يا والعوقي هنا الصومال انتي صومال انتي اني مدي داني انيقا ما فهمتين هاي اي واحد كوير انا واحد ما اجنبي وانك انا قلب مدد بانك سويت انا قلب كان درباتي مسؤولة صومالي دي توبية هاي ماي ماي وحنا أي أنا قل مذكبة كسر جيدا هاي أمريكا محاكاة أنا قلت أتني بيوت كتاعي كم هي هذا بقى سينا واع مملس ما حرفت إنه شيء كذا صار هذا وكل حل لا دقيس سنينو إن إنا الشيك قبيلة أنا بشيك هو تقدر كذا إنه قصة فتما يهين لكن إنا نكوض هذا الله فرح هذا ما أنت ما أنت كمية هيد يو حاسي هيد السياسة أنت دي نجاح الدنيا wixii kala dhaleerni ma leena bartan ma ka hadalnaa ay ninkii runi ku soo qaxaystay hayaway aniga hayawaan ka xiray suksuk waxaan waydiinay gabdhaha hayawaan ka xiray taas taawaan ka xiray waxa kale inuu waydiinay labadiina ma waxa tiin gabdho la qabo mise gabdha aan la qabin ma anagu wali calafkayga wa sugeynaa hablaan nahay labadiina ba ha اوكي ما شاء الله هيه وانا اركينا هبلتين يا تكسويسان مركم انما سوماليلان كليير كنا قدا وحا سوي دين قبل الدين يعني لو دا عاد سؤال يا انت وي دين ولا واحد تعشين وي دين قروحو هيا اصلا سؤال شو دور هاي بسم هاي وي دين اصلا سؤال قرت برشه وناكسن صباح لما دولا في قاري سودو ومغعاك وا وا سلطان كده سو لون دونو لا بروح عكاسي ولا لا و سنجي وعاو هندي يتوي إلياس إيجاس بروح إلياس إيجاس بروح ماي برادر قالي أتبكو سلام يا محاتر ولا and وانا السلام يا لبدي إنه برشون عكس نورت و first time كان فرنا عمرنا يا إسكو حركاس ولا نوح كده بي and legend الصومالي and ضدين محاد سؤال أحد ويدي لكن سؤال أحد ويدي مركز سؤال بها دايئ ويدي عفواً سؤال بها دايئ ويدي هادر نوح تو سو ايه نفس ما يندم لها مركا سؤال شو ما تيجي تجاوبتها لكن سؤال ما انا ما انا مقلين سودا يا حد سوسي ده سوح سوسي قبل واحد في دي انا ما كو ما يدي واحد تري ما البس عود سما ها واحد ان سودا حق الله يدينكو يدين مريسو وحي يدين مريسي يشيك ان واحد تري لا عدو سؤال ملعك ما يو كلاس شيو ادو باب كاي نغه خرو وخي كلاس سؤالات هيسد انغه دونسين ان ويديسو اما ان كاش كسانو ن ويدي بليز ان بليز لغدا سوماليه وركيده سوري اورتو انا سو وايا كان نغه انغه ما وعتان بك ارجاوا ما جوجتين كيني يو هباخي ها ولا وحنا ما انت كبحيسي يا الله ها ما انت مقل متجرا مقل متجرا هذيك لبدين سومالا اسبير كجرا اسكو حسب 100 تاغيرتين مثلا ما حسبي انا كحسبير ليد واسيم وينو سميه كي نو صدحنا وانا كو فرحسنا هي صدح ليد حسبي واسيم حسبي تاغيرتين حسبي تاغيرتين صدح لبا الا فيو ما وحش واحد جرا ما هنا حسبي تاغيرتين شيء
qaranagu xisbiga waxa ka mid ah laabtiye